gudoomiyaha gobolka Udal ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay xarunta gobolkaasi ee magaalada Buurmaa kadib muddo uu ka maqnaa halkaasi. Wariyaha ayaga Jaamac Dudu ayaa warbixintaasi magaalada Buurmaa inooga soo diray. Cabdiraxmaan Axmed Cali, bara saabka gobolka Udal, ayaa lagu soo dhaweeyay magaaladani Buurmaa xarunta gobolka Udal kadib markii muddo uu ka maqnaa gobolka, taasoo uu sheegay inuu ugu baqnaa howlo shaqo. Waxaa ka hortagay qaar ka tirsan isku duwayaasha laamaha dowladda duqa Buurmaa, xogayaha gobolka iyo ka degmada, qaar ka tirsan bulshada qaybaheega kala duwan. Hadalla kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyay waxaa goobtaasi ka hadlay xogayaha gobolka Udal iyo xogayaha degmada Buurmaa iyo xogayihii hore gobolka Udal mid ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo waliba qaar ka tirsan bulshadii ka soo qayb gashay soo dhaweyntaasi. Nagu daahnay halkan maanta waxaa maraya madaxweynihii gobolka, gudoomiyaha gobolka Udal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo xogaa muddo howlo shaqeyn nagaga maqnaa. Runtii gudoomiyaha kuleenay soo dhawow shaqo badan baad ku maqneyd, maadaama dowladii dhexaad ku maqneyd, dowladii dhexana wakiilaal ka tahay. Dee dadku waxay sugayaan kolley dhawaaqaagay sugayaan, bal wax inaad wax badan oo ifafaala ah, maadaamaad xukuumaddii wakiil ka tahay, madaxweynihiina wakiil ka tahay. Gudoomiye, waxaa la yahay kusoo dhawo gobolkaagii, kusoo dhawo degmadaadii, kusoo dhawo dalkaagii. Kolley, waxaan aad ugu hambalyeynaya gudoomiyaha hawsha uu ku maqnaayo, safarka u galay ee uhaa shaqo qaran. Kolley, shaqada xaggan uu ka waday, waxaan leenahay gobolkaagii iyo degmadaadiiba kusoo dhawow. Isagaa madaxweynihii gobolka, isagaa noo maqnaa, isagaana ka warsugeynaa. Kolley, waxay warbixinaa gobolka isagoo muddo nagaga maqnaa, bar saafa gobolku Hargeysa hawl shaqana ku maqnaa, maantana noo soo noqday. Isagaa kusoo dhaweynay waftigan ballaadhan, kusoo dhawow gudoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay wax dhibaatay ma jiraan, soo dhawow. Oo hawlo shaqo ugu maqnaa, waxaan leenahay soo dhawow gudoomiye, waa soo dhaweyn. Waxaan maanta halkan u nimidnay Rabadaan Kariim dhammaantiis. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa barsaafka gobolka Awdal oo muddo ka maqnaa gobolka, isagoo ku maqnaa hawlo shaqo. Waxaan ku leenahay gudoomiye, kusoo dhawow, waa gobolkaagii, waa nabad, waa wanaagsan yahay, waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waan kusoo dhaweynaynaa. Mayor Saleeban Xasan Xadi duqa Buurmaa oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay. Gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Dee waa gobolkaagii, gobol lagaaga sheekeynaya maaha. Waxyaabahan yare hadalladana dee waxa weeye kulley waxuun dib suxid u baahan. Mas-uuliyadi hadday meesha taallana canaan way imanaysa, cabashana way imanaysa. Haddii lagu canaanto ee cidi TV-yada kaa canaanato, dee waxa weeye waa taad mas-uuliyadda u hayso. Xilkaana keenaya laadada halkaa joogta cid kuma canaanateen. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo reer Buurmaa dhacaddee way xallin jireen. Gudoomiyaha gobolkiisii buu yimi gabagabadii. Isagu waxaa hadalka soo afmeeray bara saabka gobolka Udal Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo sheegay muddadii uu ka maqnaa gobolka inuu ku maqnaa horumar iyo waxqabad gobolku uu leeyahay waa sida uu hadalka u dhigay. Isagu arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa runtii dee iskamaan tegin hadalka, waxna waa hadhow, waxna waa hadeer, iskamaan tegin. Waan idiin tegay horta marka horeba oo gobolka ninuu maqnaa baan ahaa. Iskamaanna maqlayna waan idiin maqlaa, iskamaanaan imanay waan idiin imi. Wixii waraay faahfaahintana fadhi bayn isugu sheegi doonaa. Nin gobolka u maqan unbaan ahaa. Dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaanu maqnaabay ka mid ahayd. Si ballaaran waan isugu warramaynaa, wixii dambe fadhi baan isugu warrami doonaa, wixii aanu soo qabanay iyo wixii halka hawli maraysaba. Aad iyo aad umahadsantahay. Waxaa leeyahay bara saabkii gobolka Awdal wuxuu gobolka uga baxay amni darro darteed kadib markii ay ka dhacday saraakiishii lagu laayay gobolada bariga darteed. Arrintaasi maxaad kaga jawaabtay? Maxaa isbedelay markaa darawalkiina way taagneyd, iminkana way taagato, waanigana imi. Marka haddaa taa dee u maqnahay, iminkaba maana imaadeen. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.